حرقة مرايكنك أمريكا USA غير أمريكا اسمه تشيا يمسا كتوت أمريكا واحد شوفت أمريكا إنان تاس كبير عن حرانايا يا إن وحن سبراني ويل واشا كيسوني وان استعلاني وان سكورسن ويلك واجد فامل كيسو وحيد جيهين هالكن فامل كيسو مرايكن كي دقيني هو يديسي ولا عليهيس قيب كم يذا ولا عليهيس ان داتنا لابا قبضوت اون فامل هاي أنا ما كان فامل كي قوضن كما تشوغا هل إن أنا المعبتي سوغو بيغن هاي يينان كلاون قرابن هاي كليا قوضن كي يتشوغا وان قرتي هدي ما كان عاومات آن أباهدو هدي آن وحو باهدو هدي آن وح إهلي قرابة لوغا باهدو آن أباهدو لابا دا قبضوت بان وعدا وان قرتي شاشة دي لابد نقرأ قبضوت جايز بعد ما تسنتي انت ها قرأ عيسى لابد دي قبضوت أيو نينكي أك كريواي هو يديس با مركا سو دريسا كان هو هو يديس لا هو يو يك بركة سو هدي انت قلو عدا يا هو يديس با مركا سو دريسا ولا ناغا هن قرقا جي سو جلي ناغا هن ناك تادا كرر ناغا هن واحد كتر هذا ناك تادا كحت وحو ليه مركا ناغا هن مرحبو ناغا هن ماركي كريو ناغا هن اسك كحت وان قرتي إن إسنسية أنتي مركي هرق راعي سماها أنت كلها قراعة وهل قف مقراعي كريمات ولن أبدالي طبعاً كي دقيقة بحال مركو نست thank you ورعلا ناغا هن ماركي كريو ناغا هن إسكاقح بولي ناغو ولا محيكو غسامي ناغو وانت إيغو كاسو درين أيان كولو إمو كولي ناغا هن سايقو يرمي محاد كون نعدي بالوحاد كون نعدي إيشا واحد رادا وحاسان كون نعدي waxba markaa ma sheegayo lana hooyadiisba waxay leedahay naagahan ehelkayga labada dumar ka jooga ma arki karay gurigaaga isoo ga yuu ku khaldan yahay mise aniga ku khaldan inaan maqli waayo markuu yiri naagahan ka hadh idinku soo sheeg naagahan waa laga fujin waayo ilmaan dhalay ilmihii koowaad baanu dhalay ilmihii koowaad markaanu dhalay oona ilmihii labaad uurkiisa leeyahay أي وحي يقول وحنا دي أفريقيا وان قرتي عليكم السلام أفريقيا هذا يا مركو يري أي واحد عضي أن واي هيبان كوري أفريقيا آدي أفريقيا مركو آدي المهي مركا دختر كوات لا لحريرة صدح دي ويك أما لبضي ويك بمر دختر كلا لحريرة وان قرتي داتنا أن دختر كي وحي يقول راح ذن المهن مكوريو oo en ma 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 waa ilma aan korayn oo soconayn marka waa in laga soo saaro waan gartay ma nool yahay ilmuhu ilmihii labaad baa caloosha ku sida marka waxay ku raadeen ilmahan aad caloosha ku sitaa ma soconayo ma korayo marka waan maadaama gartay aanu korayn ilmahani oo ilma soconaya aanu ahayn intuu dhibaato ku keensan lahaa waa in laga soo saaro waan gartay ها كول بنفتك كاغا قاعدين كسو ان واي واحد عضي لاتنا المي واحد اللي يقول ما صعونا يا او المهني ولا غاسو صاريا شاشة دي نوغر عتيمة كاتي انت قراعة سنة تانكي واد ما تسنتي وان قرت فادنا المي ولا غاسو صاريا ما كان لي واي هاي بلان بالاي قفتي ما انتي بلان تلاي قفتي ايا وحان كوري ان waxaad samaysaa inaan yaro walaashii isaga aba waxaan kuuli walaal waxaad samaysaa kaalay ilmaha yar iga sii reeb xilligaasaan ballan la yahay waayo hebey igu tiri war rabadaantii hadda inaga dhammaatay waayo hebey igu tiri islaantii markaa intaan diyaar garoobay hooyadeed bay telefoon u dirtay oo way tegaysaa dhakhtarkii bay aasha ilmihii raabaan ka reebay islaantii bay la socodshay waxay igu tiri waan ku qaadaya anaa dhakhtarka ku geynaya waan gartay أنا هنا إسلام صدق راعي سي وحاسبة وحاسري وحبا وصومان تهينا وحبا هردبين وحن كولي أنا قاتي جاية وأد ما أصنطي هويو قفوين بانا هاي تختار كان إنتا سودانا لحديري
قف وين صومنا نواتا اسكو جوك ما يان كرا ما هو اسكو جوك بان كوري انا غاتيغي علم هيران هبلاي انو غاتيغي وان اسكو فيلان اح وح بدن الله يما يلي دي علم هم بالي غسو سارا يا ايشو دعي واي واي هاي بيتري سلانتي مركي واي هاي تري تلافن كي قبصتي نينكي بي قراعدي نينكي مركي قراعدي وحي كوتري ناكتا دي وحان ربين عن كحيو وي ايدي دي دي ما قانون وحد كقبط ناكتا نعان اقلين باقنا وان قرت الشاشة دي نوقر على قايس هاي فاطمة عليكم السلام خديجة وراسو دو انو ناكتا نعان اقلين وحد كقبط ما بقرانا يابا سلانتي تاقنته وان قرتي waxaa dhacday in waa ka ila soo hadlay markuu ila soo hadlay wuxuu igu yiri waxaan ku weydiiyey hooyaday baa diiday inay ku kaxayso hooyaday shaashada commentiga xidhan sheer garayna aan shaashada garaacnay may way socotaa way socotaa mareen si fiican bay u socotaa shaashada way socotaa calaykum asalaam soo dhowo wuxuu yiri waxaad hooyaday ma rabtid inay ku raacdaa diiday hooyaday maarka karaysid hooyaday ma doonaysid haddaanad hooyaday rabin aniguna kuma rabe waan ku furaya adkaati ufugaati ku soco calaykum salaam nada walaalo waxaan ku ihi haddii anigu hooyadaa ma diidani mana necbi hooyadaana waa hooyaday oo kale okay haddii se aabad furinkuba uu intaa taagan yahu saa kula yahay furinku intaaba uu kula yahay waxaad samaysaa markaa biri oo kalean dhakhtarkii tegaya waa maanta oo kale waxaad samaysaa warqadeedi haddaba iyo kula daqiiqadaha soo socdaba iyo kula gaadi haddaba ii soo dir taleefankii wa igu dhigay taleefankii markuu igu dhigay waxaan tukaday 2 rakacadood salaato istikhaara ah calaykum asalaam soo dhowo 2 rakacadood salaato istikhaara baan tukaday waxaan ilaahow ilmahaasi haddii ay waxu harsan yihiin ii adke haddii uu dhibi lahayna iga soo fudayd qodobka 2aad ee salaata istikhaarada oo tukaday waxaan idhi markaa siduu u tegey afrika siduu u tegey wuxuu la soo baxay waji bedelan wuxuu la soo baxay xidhiidh la-aan wuxuu la soo baxay inaanu isoo garaacin taleefanka igala soo hadlayn waxbay isoo weydiinayn haddaan garaaco uu si adag iigu jawaabayo intuu afrika tegayba uu isbedelay markaas salaata istikhaarada markaan tukaday waxaan tukaday 2 inuu ilaahay ilmahan ii fudaydiyo hawshan dhakhtarka iyo inuu ilaahay ninkaasi hadduu wax iga qarinayo uu banaanka keeno waxa uu iga qarinayo wejigiisa dhabta inuu ilaahay ituso shaashada ha ilaawina guys inta garaacaysana waad maadsantiin hay faadma waxa dhacday iyadoona ballantii markaa la gaadhin xilligan dhakhtarka tegi lahaa ayaa waxaan isku arkay xanuun deetana xanuunka markaan isku arkay dhakhtarkii baan la hadlay waxaan ku yidhi xanuun baa isku arkay waxay ku yidhaahdeen degdeg u kaali dhakhtarka anigu markaan rabay inaan baxo ayaan waxaan arkay facebook un baa yar furay waxaan ku arkay inankii loo hambalyeenayo arooskiisi facebook markaan saa u furay inankii loo hambalyeenayo arooskiisi ha waan gartay gabadh walaashiisan garaacay laana isaga haddaan garaacay ka qaban maayo gabadh walaashiisan garaacay gabadhii walaashiis markaan garaacay markaa waan xanuunsanayaa ilmihii xaaladeedu khatar bay ku jirtaa dhiig baa layga furay xaaladdu markaa marxalad baan maraya waxaan ku yidhi gabadh walaashiisan garaacay waxaan ku walaa sawirkan waa maxay gabadhii way cayday sawirka aan weydiiye walaashii ahayd dumaashida ahayd ilmahayga eedadiisa ahayd in gabadhoodii ahaa ee qabeen way cayda waxaan ku ihi walaalo waxaan adii caayin baraale hoos uri anaa kusoo garaaco taleefankii baan ku dhigay isagii bay garaacday naagtaadana soo caayeysa naagtaada taleefankayga maxay soo garaacaysaa wayna cayday way cayday dadku adaa guursaday maanigaa guursaday isagii urdaya soo garaacay isagii ordaya markuu soo garaacay wuxuu igu yiri waxaad samaysaa xaafadayaday ayaad cayday hooyaday baad diiday walaashay baad cayday dadkayga maarkagaas waxaan ku dhegeyso soo maad guursan haa waan guursaday
وان كورسده وحنو كورسده سواتيك كامان كري واي ناقها كحت سو كما تحل واي ناقها تاس واي انو كورسده وان قرتاي قيل كدكت فاضمي لبدي هبلودي كلي اهل كوها بقيل كدكتاي كاريس سودا ها ها مرحلة سدية ما حد سدريمي سا والله دي قف كريجي عدلة شوغا قفكي جعلي دي نلوش اللو داكتي صدحي صور دحكالي أولي وفامي الكيسي عد كلماها أقول له أولي ها حدنا مر لبعض مرحلة كتورتا أو تختار كسعوتا أو حالة دي دوانة فردين خويو إي آبا إي إهل كلا إيدونا آن إجرين لبعض قبلات كرياتا آن إهل كهيستي وإلي إهل لبعض قبلات بات كهاري ويدو إيه داس وي أنو كورسدي وان كورسدي أدوك سلابة قبلات كمان حلوة وان قرتي وحن كور رواي هي هذا كورستي أنا كنا ورقة هذه شاطر ورقة هذا ما حبي يقول تاي وان كفرة بيغير هذا توس فوقاتي واي وان قرتي صح ما دي فران تلفون كي بان تيجي تلفون كي ما كان تيجي دختر كي بان تيجي ليكي قاعد بوكر سنة ليك بدنا ويجا بحي علمي هو لايجا سو ساري وحا أوي أو دختر كمركا إيغو إيمانيسي إيلو جوكتي مركز تاوا حبلي هو إيغو لها إن كهد بانكا كرواي ميت كاميدا كوري جيبان إيمي وحالي قيدة سطح تطباد وحولاي سي وحباها قاعد قاعدين كوري جي أنكو سوى نقضي إسلانتي با إيدح فريدا إسلانتي لو إيوكتا إن لاي فري وان أنا قرتي مركا وحاس بما دام إي هو يوكو تاي وإلما هاجن أي ديس أي تاي انتي وح أدقي كاغر دعي لهايين أما هذا الكاغر دعي لها أما كراهي كاغر دعي لهايد أما هذا الخلطان كو أوران لهايد إسكا غبح وكوري غبا وغبح المهي رابان قاتي كوري بان قيستي عليكم السلام ورحمة الله وبركاته ألعبتي مركا أحير رايان قادن كري مريه هايقي مريه المهي روحي مهيم كأهابان هلكي كوري هلكي بان كوري بي وغبحي وان كتيغي بشان حتى مركا كوفيد تبن كيدي أيو إنا كي سوى نقطة وان قرتي كورجي سيدي بانو قصوى بحث لان تيو غيمي كوفيد تبن كي هلكن إنا كيدي بي كسو غيسو إنا كيدي مركو يمي بي كتر واقع كورجا غي فردي حتى بي كورجا غي كوفيد تبن كي بشان وصوى نقطة ويل كي با مركا سوى وعي وحو لي وان خلطمي سوري وان كوشي على هاي كاما مارمو إذا سوى قبهاني كام مارمو إن وإن أد إيشو نقطان ربا إن أد إيشو نقطان أيان ربا وان قرتي إن وحاسو دان خير كيغا كمسو لها خير كيغا سببي ما أقانو قبرد دي قبردنا قبرد والا يغو خصبي واي هاي حداد ربطينا قوسو نقطو والقوغي إلا لها إنكا آدرين تاي dayman ka markaas gacanta ku haysatid ma ogid laakiin markuu ka lumo ayaad ogaanis inuu dayman ka lumo hadaad hadda ogaatay in maxaad maxaan in gabadhaad qabtid anigu kaliya aan ku guursaday maanta khaas baad leedahay seen kugu soo noqdo maxaad gabadha ka yeelisaa gabadha wallahi waxaan ka yeelama garanayo adeerkay baa dhalay waa la isiiyey maadaama gabadha adeerkay dhalay oo la isiiyey wax halaalay waxaan sameeyo iyo si aan ula hadlay si aan ula dhaqmo ma garanayo talaa igu ciirsan waan gartay laakiin adiga iyo ilmahayga yar waan idin rabaa ii soo noqdo gabadhaas markaa talo idinka rabtaa talo ayay idinka rabtaa talo waa tii ilaahay tiimaad kaate waxa ku noqon أنا كنت أقول لها رير لسان تيمة كاتين مينو دبينين لما أنا كلا كحين الموت أي مركا أنا كنت أقول لها نو كلها أكون أقول هني إذن ساقبو نو هني بول كساتو والله نو بي بودي سنينا وانا إذن كعسونا يوم ارتقاد باثل كل يديهين واي صدح لي بغلوح بأني كما هارين هالمركة عنتو بدا سعر واي
قفك عاك مفتقي يسو درمي عيسى ماركيات باو ما هتسنتاي ولال تشاغو ويه تلوه تشاغو تشاغو ما شاء الله تشاغو عاد با تشاغو وما هتسنتاي ولال قالي إن أنتي مركز سيدي بي نقوك حيسي سيدي بي محاكو دهداي نقوك حيسي إن أنتي يري دي صاحبة دي هاي دي عنو دي ولي أصحاب تا هاينا هو يدي دبانو تغي محاكو ده بريري يعني يقو آمن دلحيس با إن أنتا كلو صاحبة دي نان عسونتي مركا دلحيس يرنا وانو آدينا ما دامن دي إنتا لح بلو دانو كتشر لي بيلو آنو وح أخرين إنو مسكح دي چامنا تهي وحان دونينا إن شو يرسو قادن واه سيدي عيان كسو بحني thank you سيدي والله بانو واه كسو إن أنتي أصو راعني إن مركا عنو صو بحني فادو ما يوحان قول غيجي كسو بحني فاعمل كي هو يدي ينا دي وادد إغو كالسون ورير كي يغو إن واحد بيبا مالا هاي يقول لهن مركا عنو شيغا أرنتي واد أرد بال نلقو يدي واه إن أنتي وحانو كسو بحني قرغي بار أم صبح أه أو أي تهاي دي عدو أفر ساعة أو صبح نمو ها والله مقلة ها هاي دلي إدلي مورك كبح يا أحبين كما هذا سدح لي بقل واي واي واحد عمر كائن واحد عاي سيدي أيان واه سيدي أيان أفر ساعة الصبح نمو أما طبعاً كالصبح نمو قف بس سيدي ويقان أيان حافظي كالصبح ناي أن لبي إيه طبعاً كي مالنك أيان سعونين ها هلا thank you هلا هلا thank you ورارة واه لبي طبعاً كي مالن كي أيه إن أنتي نود إن مربو وحنا نمادنا ميل تولع لول جرينا بيرو مربو حين ترى هذا ماشي أنا ماشي معها أنا جو جرنا إنه أم قالت دي مقالة كست أم تولع كست مرك السوق قليو ماشي لقى السوق قليو بودر كأها لقى السوق قليو إن ما جا إذا كقرن مرك أنا جو ماشي إنه شك تأركني صار دافس مرك ما جا أنا ورقنا حنا دعنا ماشي نسوي ميل بلاي معها وحيد هذا ماي مجبتو منا thank you منا queen queen thank you best one وحيد تري أن مجرتي تري أنا جا أيا من ماشي دي أنا جيت أمور كنا في عرض رسي كولك حلو waxaan u arrayaa adigu call ba soo galay call ba soo galay ay codka igu soo laalaabtay markaas aan muujiyay shukaansiga nagada waxba idin kama hadin 12 ba idin ka haday 2011 waxa idin ka haday ya imisa idin ka haday inta yar ba idin ka haday ku ha xira community ma sha Allah saado wada khatar hal mar gacanta wada saara da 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 muuna thank you يا مناي تلو مقاعدك تاولا لو ميرو حاجة مناي هذا المضح بناتها دولو يسوق حاجة كان ميرا كاكا دقايا كسو ميل ميل حن بعد دكتين فاذم انت هلكا هلكا اينا اذا كنا بتقليني انو اوكت هاي محا دعي منك منا هلكا منا هدا دي هدا وا منا وا منا دايما لكن هدا قادو منا نقن ما يسيو ماي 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 لبي طبعاً كي مالك إن أنتي أي نبوي أنا رفاني فاضم كده هذا عيب هذا ما يدقال بعد رفته بالوبي ده مش عين هذا فاضم هذا الآن بالوبي هم وقت ملتري مش علي ملتري مش علي مياه محاطش عشان مناي
واش ما نسيت كيري سامونا يا كوسا I like مندي من لحوح دلحاح I like مندي لحوح وكاتيكي كرا ملتيريو مندي لحوح ونقون كرا يعني مناكويني ملتيريو هاوشة مندي لحوح هي هاوشة بولسكي وقبان كرا يا من دي وقتا لحوح من دي لحوح من دي لحوح دي لحوح دي عادي جاي هيدا هدو هاي استدي واسكو اسكو في عين سماح من دي يا لحوح دي واسكو في عن هاني يقول بدل حاو تاكو كلها حاو تاكو اللي يقول دفي يا حاو تاكو كفتن كي مارون مودي الضفكي يقصوا كل عشي كسع كسع يدلي وحا دعي مركي إن الله بإيه هلا كلها غلوت ماشي ما يلا طول يا هلا مو سوى لا شيء ويان هلا لو قو كلكو يا يا اها قول كينا واحد إنك هذي اللي حلاتن عيالين هذي اللي حلاتن اللي حلاتن حبايبين هذي سبسكرايب كينا كربي لعكتي شان تبقى لهيت اللي حلاتن حبوا كليات كسعوا إذلي سوري واي waxa dhacay marka sidii ayaa inantii 12kii maalinkii ay noo wareejinaysay aan marba meel tuulo abeen geysa marba meel kale aan tagna marba markaas aan waxaan u nidi markii dambolaalay de sidan aqli ma aha ee jidka at least intaan gaarigan yaani aan ku laabano jidkii aan ka soo baxnay xitaa ma garanayno aan markii dambe adigu waxay tahay ninkan aan gaariga wada ee darawalka ah ayaaba naqaldo malaha shoo naqiyaamaya maanta dhan maxaan u gaari la'nahay meeshii adigu marba mar maxaan ku dhaadaa sheekooyin ugu madadaaliso marba adigu 12kii maan meeshana ee gabigeeda waxa loo socon jiray 4 saacadood baa loo socdaa way u madadaalinaa laakiin laakiin way inaa garaaca sheekadan hadii maminkii saddexaad bay ugu maraysaa yaanan dhicine inoo garaaca shashada please ma dhammaatay inagu noqoto sheekadani faadumay maqlaysa salaamun ku maqla ma qaylin karay gurigii ma jooge ku soc waxaa dhacay marka sidiiba markii adigu ay ahayd 5tii galabnimo ilaa 5tii iyo adigu 5tii galabnimo marka ay tahay ayaa maxaan ku dhahdaayay aanu soo galnay meel laamigeysaan uga dejiyeen meel beer ah oo aad u weyn ayaana la geeyay aad u qurux badan oo dhir waaweyn oo camba ah ay ku yaaliin amana kuwiin qalbi ay dhir waaweyn oo camba ah ku yaaliin liinta babayga dhirta afkaadhada waxaan ku yidhi beerdee een raho jiiqda ka hayo oo shimbiraha yaryar ee korbul duuduub een kor dul duulaya oo aan wax dhaqaaqaya lahayn eeyda iyo xawayaanada ilaalinaya muugii een ayaan ku leexanay oo kor de macnihii xitaa aan silig iyo wax ku xinayno korkaas sare geedo waaweyn baa ku wareegsan meel laamiyo marka laamiga ka deganayso laami caadi oo u dhisan oo ka deganaya ayaa aan ugu leexanay meeshii laamiga saanu haynay laamiga geeskan waa de kaymahaas geeskana waa kaymaha sidan laamiga u sii soconaa waxaan dhexgalnay beertii baan adigu si toosa u sii dhexgalnay beertii baanu dhexgalnay beer ayaanu dhexgalnay waxaanu ku soo baxnay markaanu i yar adigu dee i yar oo adigu ilaash 10 daqiiqo asbad socono ayaa waxaan ku soo 10 daqiiqo xitaa ma ilaa 5 daqiiqo markaanu gudaha usoo galnay mise behel guri ah oo markii hore dee dhirtaa waaweyn baa qarinayso guriga guri dee dabaq ama aha laakiin yacni dhiraha waaweyn cambaha geedaha waaweyn aadka u baxay baa markii hore nooga beegnaa adigu gudihii markaan beerta usoo galnay waxaanu aragnay gurigan qasriga ah oo kor wada muraayadaha ka ah ganjeelka weyn uu u xidhan yahay dayrka weyn
gudihii baan naloo geliyey albaabkii markaanu sidaa gaarigi u soo istaagay ayaa maxaan ku idhaahdaayey inantan waxay noogu sheekaysay inuu ninkan darayfal ah darawalka uu yahay nin u shaqeeya habriirteed u shaqeeya oo ninkan maxaan ku idhaahdaayey habriirteed iyo reerkeeda u shaqeeya oo gaarigan buuxaa iskalebay tiri nin dumaashigaya oo gabadhanna marti qaaday hooyadeed la joogtay walaashaya ee habritay dhashay ninkeeda gaariga iskale ninkan darawalka ahna waa nin u shaqeeya oo maxaan ku idhaahdaayey ayagu gaariga u wadaaba oo gaariganba iyo ninkan iyo waxaani gurigii dee toos buu u garanay ayaa noo sheegtay markii hore. Waxaa dhacay marka in sidii aanu meesha ku galnay sidii baanu ku dhex galnay meeshii albaabkii markaanu wax yar usoo jirno oo gaarigii dee madaxa usaa usoo saaray buu albaabkii isfura albaabkii markuu saa isu furay gaarigii dalaq gurigi wuu galay ayadu markaa waxay leedahay haa meeshan waa halkan bay maanta soo aadeen oo way kasoo tageen yacni waxay nooga sheekaysay in beertana iyagu leeyihiin oo maxaan ku dhahdaayee habriirteedba iyo faamilkii oo dhan maanta halkan jawiga usoo qaateen oo ay kasoo tageen meeshii ay deganaayeen oo beertan ay soo aadeen oo halkan reerkiinu ku jiro afur lagu diyaarinayo anagiina aanu socono ayaa maxaan ku dhahdaayee ay nooga sheekaysay sidii baanu usoo galnay meesha usoo dhex galnay maya soomaaliya ma aha sidii baanu u dhex galnay meeshii markii albaabkii gurigii aanu sidaa gaarigu u wada galay oo albaabkii aanu in yarsaa u dhaafnay ayaa maxaan ku dhahdaayey tiri ina dejiya markaanu saddexdayadiiba deganay ayaa maxaan ku idhahdaayey uu gaarigii albaabkii haddana isfuray gaarigii dib buu u baxay dibdib buu gaarigii markuu u baxay ayuu yacni hoonka wax yeedhinaya iska dhigay ninkiibaa marka ayadiibaa ka daba baxdo tiri allah lacagtii mas lacag miya wax adigu yacni markii hore gaariga anagaana lahayna lahayd laakiin haddana markay naga baxayso waxay nagu tiri alla lacagtii ma siin sug lacag baan siinayaa ninkii wuu laabanayaa sidiiba maxaan ku idhahdaaye inantii gaarigii islamarkiiba sidii wax adigu dee waa isla hal daqiiqe markiiba gaarigii markay albaabkii ka baxday intayna gaarigii gaarinba oo ninkii la sii hadhadlayso ayaa albaabkiina isa sii xidha ila albaabkanba ramuud baa lagu xidayaa lagu furayaayo meel kalaa laga kaantaroolayo waxaa dhacay sidii ayaa maxaan ku idhahdaaye mar allaale markaanu ayada xaggeeda albaabkii oo xirmay aragnay unba halkan albaabi hoo muraayadana saas laysaga soo furay jirraq laba nin oo dee feeruhu intay leeg yihiin unbaa saa oo mid walba garan fiina uu qabo murqihiisuna dee ay leeg yihiin faadumo ayaa mid walba murqiskiiyuu leeg yahay dee marka bini aadan kale yacni dee waaweyninta waa niman aada u waaweyn ilaahay baa weyne oo raggii nimankii dee masaaraacadii waxyaalaha feedhkiiyo dheeli jiray faadumo qiyaas baan isaga soo qaadanaynaa yacni weynintaan ka wadnaa ilaahay baa weyne laakiin faadumo maleyka waxaa dhacay marka sidii bay nimankii feeruhu intay laaleeg yihiin murqahooda waxaan ku iri markay sii jeedaan murgiyadooda cabsi aad ka cabsanaysid bagebigoodaba ayaa maxaan ku idhahdaa meesha kasoo baxay markaasaa maxaana la yiri waana la salaamay waxaana lagu yiri sahaye oo soo dhawaada welcom haye hore usoo socda maxaa isistaagina gurigi gurigiini weeyaan soo gudba soo socda adigu labada gees bay naga kala istaageen markaasaan waxaanu nahay gabadhii aaway gabadhaasi meeshan way idin keentay idinka idin waday wayna iska laabatay marka inaad taagnaataan ma ahan waa inaad gudaha soo gashaan oo soo socotaan waxaanu ku nidhi aaway gabadhii baan rabnaa maxaaseen ayta lagugu dhifay murgax anagu maba aan arkin be waxaa dhacay marka sidiibay waxay dhaheen hore usoo socda inantaasi idinkay meesha idin keentay wayna iska tagtay marka waa inaad hore usoo socotaan may waan soconaya sidiibaa maxaan ku rahdaa nimankii dhaheen soo gudba annagii meeshii baanu ohin afka jabsanay wabaa maxaad la ooyeysaan baa laydinku laydinma sheegin miya arinta aad u socotaan iyo hawsha meeshaan laydin keenay maya annaga waxbana looma sheegin sheekadiina lix bilood baa maxaan ku dhahdaa ay socotay
oo balaankiina la dejinayay inaan taasina muhiimad waxay ahayd meeshan inay idin keento wayna iska tagtay mar dambena arki maysiin hawlo kale iyo adduunyo kale ayaad gelaysaan oo idiin bilaabatay marka waa inaad istijisaan waa inaydan ooyin caafimaadkiina dan uguma jirto hore usoo gudba annagii dee markaasaaban yacni ilaah huriyo ka dhig aanu leenahay indhaha marba gacanta iska marinaynaa masoo jeedaa mise waxaanu waa riyo markaa waxaanu ku qancinaynaaba qalbigii inaanu riyoonaynaba ay waxaana riyo tahay ayaa mararka qaar qalbigayga kusoo dhacaysa sidii sidaanu ahayn oo adigu cabaar meeshii 10 daqiiqa ooyanu u taagtaagnayn dad 12 maantana gaari lagu soo waday aanahay daalan haddana cabsi iyo naxdin kale u bilaabatay meeshii baanu adigu nimanku waxay dhaheen iska soo gudba hayse dhibina waxba laydinma yeelayo guriga nin muslinaha iskale anagu waxba idinma dhibaataynayno soo gudbaha cabsanina qol baana loo furay aada qurux badan waxay noqotay dee maadaama anaga albaabna lagu soo xidhay meesha markaanu soo gelayna gebigeeduba ay qarqar iyo cabsi ahayd oo beer aada u weyn iyo aanu soo dhex galnay dee dhul ilaahay tantood waxay nagu kaliftisaa inaanu markii meeshii ama istaaga haddii nala dhaho ama fariista aanu iska dabagalno nimankii wacalaykum assalaam sidii baan qolkii ku galnay qolkii qol aada u qurux badan ood moodid qasri aada u qurux badan sariiro aada u qurux badan yaalin baana lagu yiri kusoo dhawaada halkan iska deganaada waxaynu dhaheen muslimiin baa tihiin waan u jeednaa masoomintii waan soomannahay baan ku nidhi waxay dhaheen waxaan idinku wacaynaa nin idiin kariya cuntada marka gurigu markii dibsaa loogu sii eego yacni waxaan dareemaynaa qeybtan nimanka ay naga fureen anaga na geliyeen xitaa inay qeybo kale kasii dambeeyaan oo guri aada u weyn u yahay walow aana kusii dhex socon waxaa dhacay marka sidii ayaan ku galnay meeshii waxay waceen markiiba nin bay waceen nin muslim ah oo markaa hindi ah ayay waceen waxay dhaheen nin sheefo cuntada karin yaqaana oo islaamaan idiin wacaynaa oo fur idiin diyaariya ninkii baana loo wacay markiiba ninkii orday noo yimi ninkii ordaya markiiba noo imaaday ninkii markuu noo imaaday buug buu noo keenay wuxuu yiri cuntada aada jeceshihiin doonaysaan inaan idiin diyaariyo waa inaad maxaan ku dhahdaayay halkan ka fiirsataan ninkiiba waxaanu ku nidhi anagu cuntana ma rabno waxaan doonaynaa haddaad muslim tahay dad ilaahay ka baqaysid inaad na caawisid walaalow inaad maxaan ku dhahdaay atleast dadkiigii noo wacdi inaad dadkaygii noo wacdid oo faamilkaygii wacalaykum assalaam faamilkaygii aada noo wacdid oo aada noogu sheegtid inaanu dee aanu dad na haystaan wuxuu yidhi anigu waxba idinma qaban karo anigu nin muslima nahay waxba idinkama caawin karo cidna idinma sheegi karo cidna idinma wici karo waayo inaad arkaysaan kaamera igu xiran waana ka xumahay meeshan inaad soo gashaan meeshana qof soo galay siduu uga baxa way adag tahay nimankan in muddo ayaan wada shaqaynaynay shaqadayduna waa inaan dee maxaan ku dhahdaayay waxyaalihii ay iga soo baahdaan aan ka caawiyo mana idiin sheegi karayo mana maxaan ku irahda idin sheegi karayo mana idin caawin karayo faamilkiinana idinma wici karo laakiin keliya waxaan idiin qaban karaa inaan ilaahay idiin soo baryo oo markaan idinka tago masaajid idiin tago ilaahay idiin soo baryo idinkuna isdejiya ilaahay iska barya annaga markuu sidaa nagu yiri dee talaba nagu sii cad adeeroo meesha maxaa lagu qabtaa baan idhi yacni annaga maxaana laga damacsan yahay meeshan maxay tahay wuxuu yiri anu wax faahfaahinoo idinka siin kara iminka ma jirto laakiin waxay sheegayaanaan xumahay inaad idinku gabdho yaryaroo muslimiina aad tihiin inaad meeshan soo gashaan aad baan uga xumahay ninkii de markuu sidaana yiri qalbigii huh maskaxdii waa isku dhex yaacda calooshii olol dabbaasaa loogu soo shiday cabsi ah dee qof adigu lagu yiri ka waran
waxaad dhimanaysaa halkan aad fadhido baad ku dhiman doontaa. Yacni siduu dareemi lahaa baan dareena qof la yiri geeridaadii baa xilligaasi noqonaysa. Yacni sidii dareemi lahaa baan dareenay cabsi iyo argagax. Anigii marka nimankii baan marba la hadlaa, waxaan ku idhaahdaa biliis marbay noo imaadaan, cuntadii markii la diyaariyey bay noo keeneen, cunteeyayna dhaheen. Waxaan dhahnaa biliis aniga faamilkayga waxay dhaleen 4 qof oo kale, way iga maarmaan, laakiin biliis gabadhaan reerkoodu waxay dhaleen keligeed. Waxaan doonayaa in maxaan ku idhaahdaa reerkoodii aad inantan anigu waxaad rabtaan igu sameeyo, laakiin inantanana hooyadeedna kasoo kaxaystay inaad reerkii ku celisaan oo caawisaan, intaa igu caawiya anigu wax allaale waxaad imika ee qashaxtaa haddaad rabtiin, wax allaale waxaad rabtaan igu samaysta. Anagu waxay dhaheen waxba kama qaadi karno meeshan, meeshan qofkii soo gala anagu waxba kama bedeli karno, waa inaad idinku siday noqoto aad ku qanacdaan, anagu waxba idinkama bedeli, anagu meeshan idinmaanan keenin. Arrin baad ku timaadeen, farsamo kale oo laydin soo dhisaad ku timaadeen, nasiibkiinaad ku timaadeen, dee nasiibkanana haddaad uga baxdaan idinka idin taalla. Marka inantii inan yaroo aada loo koolkooliyo oo reer keligeed, waxaan ku idhaahdaayay xaggaas xatid ina yaro aada loo koolkooliyo reer keligeed dhashay hooyadeed keligeed ayay awlaad haysato ayay maxaan kuraada ahayd. Aada bay inantii marka u qalbi jabtay. Marba hooyaday siday dareemaysaa bay dhahaysaa, marba inantii yaray waxyar markay joogtaba sidii wax kooma galay bay noqonaysaa. Marba nimankii baanu yeedhayaa icaawiya. Marka nimanka waxay noogu yeedheen nin kale oo asaguna dhakhtar ah oo kininiyaal fitamiinna ah ayaana la siiyey, waxaana lagu yiri maxaan kuraa kininiyaalkan cuno, kininiyadii waanu anagu maadaama aan dhakhaatirnimo dee baranay dad wax akhristay aan nahay, daawaday noo keena inay daawo wax na yeelaysa aysan ahayn, waan aragnay dhakhtarkuu noo imaadaa, kininiyaal buu noo keena, wuxuu dhahaa daawadan cuna waad seexanaysaan, buuqan iyo waxan naxdintan iyo waxan baa idinka ba-aya, idinka caafimaadkiina dan u tahay. Anagu marka kiniinigii waxaa markuu noo keena halkaas kiniin waan rabnaaba, waxaan isleenahayba waxa la sheegaya soo socda intayna idin soo gaarinba ilaahu naftayaa idinka siisiiba. Waxaa dhacay marka sidii baa mar walba dhakhtar baa noo yimaada subaxdii, see dareemaysiin, wuuna jeegaray, wuuna fiirfiiriyaan, wayna cabiraan. Inantii marka dhiiggeedii oo dhan baa dhacay, marba wadnihii baa dhacaya, marba maxaan ku idhaahdaayay waxay dhaheen marka daawo falaanbi waxbay ku xidheen markii dambe, marba wax in yar markay joogtaba wadniheedii baa dhacaya. Qof aada u beer jilicsan bay anigu, laakiin caadi baan iska ah. Naxdintii markan way iga badatay. Albaabka markii lasoo furaba ama shanqartoodaan maqalna waxaan isleeyahay dee waa ninkii baasaaya la sugayay. Marba subax walba markay noo yimid waxaan dhahnaa ninkii aaway, waxay nagu dhaheen ninka gurigan iskale waa nin muslin ah, ninkaad meeshan ugu jirtaan waa nin muslin ah, wax dhibana idinma gaarsiin doono, mustaqbal wanaagsan iyo horumar wanaagsan baad gaari doontaan, wax dhibana ma jirto, gurigan waxaa laga yaabaaba inaad dee madax ka noqotaan. Marka ninka gurigan iskalena waa nin muslin ah, wuxuuna jiraa cimradii buu jiraa, wuu soo cimraysanaya baytullaahigii buu jiraa. Anagii markaa markii la yiri ninkii gurigan iska lahaa waa nin muslin ah oo xajkii jira, xoogaa yar dee shakina wuuna gelayaayo, waxaan leenahay qofkan meesha idinku xareystay muslimnimada sheeganaya maxay tahay, xaggaana waan ka shakisanay, xagna yar waxaanu isnili dee malaa in laydinku soo qaldamay baa laga yaabaaba, oo qof muslin hadduu yimaado meeshan aad xoogaa waay alcadaal calaykum asalaam walaalo soo dhow waay. Ma lay maqlayo? Waa lagu maqlaa. Ma maqla mii soo qora qofka. Okay, waxaa dhacay marka sidii ayaa maxaan ku idhaahdaayay muddo 3 bilood faadumay aanu meeshii ku jirnay, maalin walba sug, maalin walba nimankaasi ayaa maxaan ku idhaahdaayay meeshaa noo soo taagan, ninkaasaana loo keenaa cuntada noo kariya,
waxaan dhacay markaa sidiiba saddex bilood saddex bilood ayaan ku jirnay meeshii. maalin walba waxayna leeyihin ninkii wuu soo socdaa, ninkii wuu soo socdaa, xajkii wuu ka tegay, wadan hebel buu ka degay, meeting buu leeyahay, wakaas ninkii markuu imaado unbay wax isbedeli doonaan. marka nimankii nin baa waxaa jira aad u wanaagsan oo nin qalbi wanaagsan ahaa, labada nina meesha inta badan noo imaada. marka waxaa dhacay marka faadumoy mar walba gurigan waxaa imaada waxaa imaada dad adigu suudad xiran cadaam madow ku jiro oo moodeysade waxaan ku dhahda madaxweyneyaalka dadka skuuratiga la socda wada okiyaal madmadow xiran, marba nin calool weyn baa imaada gurigan marba. yacni anagu qeybtana lagu hayo waa qeybta gurigan laga soo bilaabo ayaana lagu haya qol kamida. marka meel baanu ka aragnaa aduu yar muraayad ah ayaanu ka fiirfiirsana. baabuur qurqurux badan baa gurigan ku xareysan, mar walba dad baa imaanaya, mar walba dad baa kasii baxaya, boorsooyin balaayada waxa meeshan naaga maxaan ku dhahda qaaqaawan baa mar kusoo xaroonaya, mar qaar baa kasii socda. laakiin anaga waxa noo imaada waa labadaa nin ayaa inta badan noo imaada. markaana meesha ku jirno markii wax naloo sameynaya ninkaasa naloogu yeedhaa, ninkaasa cuntada noo kariya, cuntadaasa waxna firijka naloo geliyaa, markii ay naga dhammaatana ninkaasa naloogu yeedhaa. marka nimankani ayagaa cuntada noo soo kululeeya, ayagaa noo keena, ayagaa albaabka noo soo xidha, anagu banaanka ma istaagno, musqusha gurigay noogu dhex taalaa. waxaa dhacay marka sidii ayaa saddex bilood aanu meesha ugu jirnay, faadumoy saddex bilood markaanu meesha ku jirnay, waanu maalin walba isleenahay maxaa soo socda. ayaa maalinkii dambe nimankii albaabkii amni subaxa ay soo fureen, waxay dhaheen istiyaariya ninkii guriga iska lahaabaa soo socda, maanta arintiinu dhinac bay u dhacaysaa, marka waa inaad isdiyaarisaan. marka inan baanu inamada aan aad noola sheekaysta oo qalbi yar wanaagsan xoogaa labadan nin wuxuu dhahaa anu waxba idin maqaban karo sori, laakiin waan ka xumahay wuuna dhihi jiray mar walba. waxaa dhacay marka sidiibaa subaxdii dambe adigu albaabkii markii lasoo furay waxaa noo yimaaday ninkano, dee niman waxaan ku yidhi suud xiraana ay daba taagan yihiin, isagana calooshu intay leeg tahay oo garhka kasoo baxay uu labada jilib maraya, labada jilib garhkiisu, yacni uu calooshiisa garhkiibaa qarinaya, calooshii halkaasay saas usoo taagan tahay, feeruu intaasay leegyihiin, bahal shulugaa gebigiisaba ku dhex jira oo sawirta garh intuu garhka kasoo bilaabmay labada jilib maraya oo calooshii iyo laabtiiba qariyay. maya garhku dee caadi buu saa ugu sii deysan yahay, gadheer buu leeyahay calooshiisuna. dareemaysaa qofkan soo fuusan oo madaxiisiina wejigiisiina uu gadaal jiro, waxa garhkan iyo timahan iyo calooshan iyo waxaan isla soo taagana waa dareemaysaa, oo shulug gebigiisuba ku dhex jiro. bahal gaariyaa lasoo taagay meeshii, ninkii baa kasoo degtay, ninkii adigu gudaha loo gudbiyey. markii dambe adigu ugu dambeyn wuu noo imaaday, wuunala hadlay, wuxuu nagu yiri salaamu calaykum, maasha allah arinta aad meeshaan u joogtaan ma la idiin sheegay? mayaanu ku nidhi anaga waxbana looma sheegin, gabar saaxiibadayaan usoo khiyaantay meeshana keentay. wuxuu yiri laydinma qiyaamin, waa caadi, wax dhiba ma jiro, waxba laydinma yeelayo, howl baa laydin diri doonaa, waxaan rajeynayaana inaad hawshaas siday tahay uga soo baxdaan, hawsha haddaad noo qabataana waanu fasaxayna, waadna nala shaqayn doontiin cimrigiina inta ka dhiman. anagii dee markii nala yiri horta waxbaa laydin sii daynaya shaqaad qabanaysaan, waxaanu isnu yiri shaqadaaba idin rooni talow, shaqada talow maxay tahay, shaqadiina laftigeed walwal kale nagu soo biirtay, yacni aan kasii walwalayna. waxaa dhacay marka sidii ayaa maxaan ku rahdaaye maalinkii aan u joognay ninkii baa noo imaaday, qaduu noo diyaariyey, waxaanu ku nihi sidaasaa maanta nagu dhacday, ninkii baa imaaday, wuxuu yiri dhimale
إن كلي أرنتين هذا أم بي بلعبة نيسا مرك إلهي إسكا تلا سارتا أنا إلهي بان دين صبريا مركستا وحاد عاي سيدي أيان أرورتي دمبي مالن كي سيدي بان كوچوغني سبحي دمبي أيا بحانا لو كيان ناغو لبا ناغو دو چك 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 إيه محان كو إرادة بورسو يو وطا أم بي الباب كينا لو بسو قليي هاي أختار كي يلاوة دي ناغود بانا لو كيان أختار كي بانا بار باري وونا چه قريي لاوة دي ناغود لاوة ناغود عدانا oo borsooyin makeup iyo dhar iyo adduunyo ku jirta wata borsooyinkii bay halkan safteen makeup bay ka soo gureen waxaana kuraas baan lagu fadhiisiyay een sharaab iyo adduunyo iyo cabitaanyo fiitamiino la isugu ka soo dhaxdaray cabaana lagu yiri een waa la idin hagaajinayaa waa la idin qurxinayaa een marka saddexda bilood dhibtii iyo wixii aad ku jirteen maanta dad ka baxaysaan istiyaariya marka كنين يال في تمينا أنا لسي وحقوم بانا لقود دل دلاي شراب بانا لسي بي أنا لسي وحبا أنا لسي كراستي بانا لقود فلسي ناقي قب قب هل كان يبورسو ينكي ميكب كي وحي كسو قرين وانا لقود بلاب دب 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 ميكب كي بانا لمري مر بدوف كي وهنت وانا اوينا محال اويسين محال قلدن ان شمال عصبا بلابي سين شقال ينسينا يا اوينا استجيا adigu sidiiba meekabkii naloogu mariyay faadumoy een waxaana loo xiray timo waxaana loo xiray wax aad u malaysid markii hore jirkan kale lugahan iyo jirkan oo dhan loo galiyo yani surwaal ahaan wax ilaa halka qoorta joogaan loo galiyo aad uu alaykum salaam aragsan chicko dow my sweet sister aad u soo dhaw qaali ku soo wax aad aan jirkayga jir bil aadan camal u eego xuub ah oo cadaan yani anagu gabdha maariinaha midabka soomaalidu u badan tahay ah baan iska ahayn laakiin waxaan loo geeyay wax jirkayga cadaan ka dhigay gabigiisuba oo naga sareeya ma jirka kale wajigana meek baana loo mariyay oo meek maxaan ku dhaaday indhaana loo geliyay buluug ah oo baalal baana loo saaray oo waxaan ku dhaaday anagayba wax kale aan laga dhiga waxaana loo xiray marka timo timo dhaadheer baana loo xiray oo timi fariska oo kale aad moodido dee burka baana loo saaray sidiiba adigu lagu diyaariyay gaari baana loo soo diyaariyay inankii marka inamada midkii aanu isfahanay oo noosha shakayn jiray xoogaa soori waan ka xumahay iyo waxaana dhidhihi jiray quruxtaankii walaal ayaa na kaxeeyo gaarigii nagu qaaday inankii markuu meesha nagu soo saaray ayaanu waxaanu ku nidhi inankii baa la yiri kaxee annagu marka waxba ma wadano boorsooyin yaryar oo garabka ah iyo oo maxaanku dhahday uunba halkana loo geliyey wax kale oo alaab aan wadana male waa labadayadii wax alaabana looma dhiibin gaarigii baa shirka dambena la fadhiisiyey raadii baa naloo xiray waxaa la yiri gabdhahan kaxee ninkii baan waxaan ku nidhi xaggaad noo wadaa wuxuu yiri waxaan idiin wadaa airboardka dalxiis baad aadaysiin airboardkaan idiin wadaa waxaanu ku nidhi airboardka sidaa noogu wadaa airboardka maxaa nagala dooneysaa biraaniga waxaa laygu yiri airboardka ge annagu waan shaqadiinii ayaana maanta idiin bilaaban doonta shaqadayadu maxay tahay shaqadiinu maxay tahay noo sheeg wuxuu yiri aniga horta gaadhigan kaamiraa ku xiran meesha aan marayo dhan waa lala socdaa waxba idinma sheegi karo laakiin is ilaaliya shaqaa laydiin dirayaa alaabtii laydiin dhiibi lahayd qaadi lahaydeenna baabuur kalaa lagu geeyey halka airboardka dhexdiisa laydinku dhiibi doonaa waa inaad shaqaysataan idinkuna lacag badan baad heli doontiin xagaan u socnaa baan ku yiri aan aadayna chinaad u socotaan wadanka chinahaad ka degeysaan boorsooyin baa laydin dhiibayaa boorsooyinkaas markaad airboardka gudaha gashaan baa laydin keenayaa markii laydiin keeno meesha alaabta la mariyaad gelinaysaan markay diyaaradda boorsooyinkaasi kasoo degtaan oo aada degtaan oo airboardka ka degitaan oo aada sidaa uga soo saartaan meesha diyaaradaha boorsooyinka aada soo saartaan dad baa la wareegaya idinkana dad baa idin la wareegaya waxaa laydin geyn doonaa hotel 5 star ah
waxaad geli doontaa nolol aad cajiib u ah. Marka waxba ha walwalina, waxaad noqon doontaan ganacsato waaweyn, waadna taajiri doontaan. Reerkiina waad u laabanaysaan idinkoo baasaboradii waxaa ayagaa diyaariyeyba gacantaana loogu dhiibay, tigirkii iyo baasaboradii iyo wixii oo diyaarsan ninku asagaaba wadaba. Yacni markaan uu saa noo geliyo meesha naloo dhiibaya tigirkayagii iyo baasaboradiyadii waxayagii, sawiro un baa nalaga qaaday, baasaboro anagaa meesha joognaa lasoo hagaagsaday. Sheekadu sidaasay u socotaaba. Inankii markaanu naaguhu meekabka noo marinayeen ayaa waxaan hoosta soo gashaday wax yar oo maqas ahaan ahoo cidiyaha, iyo markay cidiyaha iyo noo hagaajinayeen ay kuna nadiifinayeen. Way shaashada ku yara nasta mise komentiga noo yar xidhaan yar garaacne ku soco. Ayaan hoosta soo gashaday marka. Way adigu markii ay naaguhu na diyaariyeen un baan kabta sidaasa ugu istaagay, kabtaan ku qariyay. Naaguhu markay sii yar jeesteen un baan kabta iyo lugteeda dhexdooda ayaan kala geliyay. Wixii baan markii ninkiiyo asagoo noo sheekeynaya oo dhahay waa taajiraysiin, sidan baad noqonaysaan ayna leeyihiin, ayaa maxaan ku idhahday un hal mar intaan wixii la soo baxay inantii aan hoosta iska qanjaroofanay waxaan ku idhi ninkan waan kula dhegeynaa baabuurka aan dhimano, airportkan la sheegayo iyo waxaan la sheegayo yaanaloo waa meeshii laynagu qali lahaa ee la fiheen xitaa lagu shiidi lahaa ayaa laynoo dhoofinayaa, marka waa inaan ka diidnaa. Sidii baan wixii marka anigu waxaan fadhiyaa meeshan kursigan ka dambeeya ninka darawalka ahe gaariga wada, inaan gadaashiisaan fadhiyaa marka dabadiis waan ku aadanaha. Way kusa xagee laga maqlay ma aqaano, habeen dhowna waxay soo qoray khuuraa la maqlay qolka waxba ka khuurinaya. Shakiirun baa hadda huruda shakiirana muudka ku jirta kusa ma huruda taleefon bay ku hadlaysaa. A'uudhu billahi rashidat khuurada naga daay kusa khuurada naga daay kuna waxaa dhacay marka sidii ayaa ninkii hal mar baan intaan ku booday, dee xitaa gacantaydu jirkiisa ninkii margiyadiisahadaa lagu maqlaa rabadaan kariim shaqadan galay maanta kowdii waxaan ka baxayaa 12:00 barka barbaa i haray, marka waa inuu hadhow ku jirtaa. Way ku jiraa weli wallah, anigu waan ku jiraa, waan ku sugaynaa sheekadii qarniga soo waraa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 
سيديبان ننكي دي وحب اسكولا دقا يقاري يعني كولا دق دقنا لبضا يديبا ننكا مرقيا دي سوئنتي ليجي سوركي سوحو دهاي انا قاعد دايقو دق دقتينو دهاي انا قد مشا ديارا وهاي اذن كان قبلا يريرو مستقبل لهاتين انا لما تان موناك سنة مركا انا اسيدي مربق عمتا مركا انكو دقنا يعني لبا افرتا يدي قعمد دان اسوقو قين ننكا حوقي سي مرقهيسا مربا ساسو اساقا كايفو تشينا يا قاري وحان كون الوان قايلين اينا قاري مركا اسكولا ديقنا دي وحي بوليس هو لاميا وحان مركا وحان صوت قلني وايدين سو شاكا دافايا دي ساقو سو سعوني مقاري دي ويني دي عاسمة دا هاي دي نلقا كحيي سادح بلوت كهر ايانو صوت دح قلني انا ماشان دي عاسمة دي تهي ووضن كي انو تشوقني مركا انا كبحين وان دريمينا وقاري مركا سعونا ولي مقاري مركا صوت دح قلنا ننكي كل دين قاري مركب سيدي بان ننكي أقب سناي أتقوي سيدي بان ننكي أقب سناي ننكي مركب نادبو حانكو إلى هذاي عبار إسلي هاي سناي بوشتكي كالي حدا جتكا لو حانكو نولي جتكا جتكا كالي حانكو نولي ندجي مركب بهاشي رايدين مقص أهان تأيدين وذنان مربع ku xaqayna oo marba dhun tasaa uga qabanayna waxa leenahay waan kugu daloolineyna waa waxaan kugu daloolineyna gadaalna waan u haysanaa
مركا وحبا ما هيستو بسكولاد ما هيستو حبا ما وطا مركا سيدي وانين كي مر بهاشي يرين مقاس كايدو افكي دي انو يعني ساقو هاي سانو مبارو حان دانا مديدن بانكو قدلو لنينا واسلا ديمانا ينا هديك لان ندتشي نو استاشي غاريا ندتشي هل مر اونبو ساستو استاشي بانو كوني ركسار غاريا لوغ غاريا بلوغي تابتاي هل مر بانو كيانا داقد ديبان كيبو نلوادي داقدو ماشي بانو أرد داي سانو أرديني داي أرديني مركا نلسوك حي فادو ماي يعني صباح دي باي ناغو مو إما دي لبية طبان كي مالن كي أنا جانا لغي شقيني يعني وا مركا قلب ويان حلقان أنو ماشي إربورك كو بيغان هنا لو ودو وهبيني مو على ربعين عم بحنو واه markii baan orod qabsanay sidaan u ordeen habeen bay nagu noqotay habeen bar bay nagu noqotay marna ayar baan soconaa marna waan orodnaa dadku yacni marka mararka qaar de dadku waxay noo maleeynaan de naaga cadaanaho jimicsanayaan loo maleeyaa oo isku ordeena dhay dig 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 yacni dadkan dad exercise sameynayay noo maleeynaan anaguna dad waxaan ahay de nafti la flacaari la cararayo oo xitaa dadkan soo daba socdaan u maleeynaa kuwii aanu ka soo cararaynay dadka jidka marayaan ka cabsanayn wa sidii baan u ordeynay 12 habeenkii baan u ordeynay adigu 12 habeenkii oo dhan maahan cabaar markaan adigu ordeynay oo habeenkii barkii tagay unba waxaan aragnay mar dambe naftii nagu soo noqotay nimanka booliska ah oo traffic taa oo laamiga taagtaagan baan nin ku dhigna maxaa idinku dhacay maxaa idinku dhacay markaas waxaan nidi dad baan badbaadi waxa dad baan ceyrsanaya waa baqaynaan badbaadi meel oo booliis la geey marka booliis station marka meesha u dhawaabo ninkii la geeyay booliiski baan la geeyay booliiski markii la geeyay waxaan sheegnay lambaradii faamilkeegii ma hadli karno waa naftuureyna waa ilmaynayna ilmada iyo duufka iyo hin raag iyo wax naga baxay waad yaabaysa مرة ودي وحن اسلينا هاي من مرهم با ما بنان كات شوكتان مسوا دريونا يسان بانو اسلينا حدنا واه بوليس كي بانو وحي وعين فاميل كيجي بي وعين وحا لويري تد قبرد هبلا اي هبل هبل دوها مركو غوريسي وحا لو عاي فاميل كيجي بالو عاي هو يدي بالو عاي هبلا اي هبل هبل متقانا مركا ولال كي با تلفون كي قبتي إبلاي هبل ها ولا شيء ويان حكيت إن كنت بيصدح بلاد وان وين مركا بوليس تقول ريد ربط يضا يضا يوم عليه معناها حتى تيفي يدي وانا لقي السداي وصدح ذا بلاد بوليس كحتى مركا وين فهمي قبله لفادينا هنا لكن أنا قد أن يعني نلمت دريمي تد عدا أنا هنا لوم أنا يعني سيدا مغلقي إن ليه بلوك تيموها صي هالكا شحذكو هيا يعني لغة عد عد يأدوية يوحان كويرو نوع كلا درقا قابن أو لو يها تشوغا نوع حلان قو نوينة يسو ديرو تشاكا ديرو سو ديرو قونا ديرو سو إغو يعني وحان اللي بيسان هاي سيدا ناقاها يعني دي مدح دا أما كوان ديارة دا يو سو دوين يدتك سو دوين ماركت يفلمان تيدت كاليغا ناقا عمل بانا لو قولي عليكم السلام عبد الناصر سو دو واه من الخير وعليكم السلام سدور يا شطة إنه قراعة سيدي بان بوليس تبع رير كي يمر كي وعين بقى هو يدي ولا الكي بقى قبتي تلفون كي إن هو يدي يمر كامل ودو تشوك تيبو هو يوي إن بوليس كا ليقى صوع عيا إن إذل با لهايا إذل با بوليس كا ليقى صوع عيا هل مر بي رير كي يدي وح أرد أرد قف والبقاري ميش ودوا بقاري كسور راع walaalkay ba marka noogu soo horeeyay walaalkay ba soo galay meeshii nala fadhiisay ayuu soo galay markaas yacni nimankii ilaa iyo banaanka ku soo qaylinayay soo qaba hani aaway walaashay walaashay aaway ayuu idil aaway ayuu leeyahay waa tana la yiri anaga iyo meeshan farfadhino oo dee waxaan ku iri ilmada saas oo farfadhino naxsan oo xitaa deedharkii iyo timihii wixii sidii bay noo saaran yihiin ayaa uu saa noo firay mar allaale markuuna arkay ayuu inankii hortaanigii dharbaaxo igu booday dhax dhac dhac
waxay tahay ciyaala suuqadan saddex bilood baanu hooyaday seexan saddex bilood baa telefoonada iyadaanu telefoonada uun maxaa yaa idin soo wici doonaya maxaa islahayn saddex bilood hooyada iyo aabahay ma seexan maxay seetay say u labisan yihiin kalaa bay ka soo baxeen waxaan ku idhi wiilkii haraati iyo fee iyo dhirbaaxo iyo tabna looga qabtaa la waay booliiskii oo dhan baa isku soo yaacay oo kaadi gabdhahan ayagoo ordayaa la qabtay gabdhahan balaaya dad baa haystay gabdhahan han la wareystay ka dhaaf dhibta manaagahan cadaanka ah u eg ee indhaha buluug u xiran yahay timahasa intaa saarantahay baa la haystay waa naago kalaab ku jiray irbaaxo iyo feerka iyo inankii tab loo qabtaa la waay annaga waa isku oyna walaalow sidaad mooday ma aha waana la afduubtay ma idinkaa laydin afduubtay ma idinka sidan u labisan dee qof yeela faamilkayagi dhan baa isku yimi markii dambe qof walba ma lalaalo markuu noqday sidaan dharkii waxaan xiranahay buu shahaatay laa ilaaha ilallah muxamed rasuulullah oo naagahan dadkaanu intaa raadinayna waaba dad maxaan ku idhaahdaayay howlo kale ku jiray oo shaqo kale waday markaasaanu booliiskii baan faamilkii oo dhan fadhiisay waxaa la yiri gabdhaha la wareysto waan wareysanaynaa stajiya sidii baa nalagu wareystay waxaa xagaad ka soo baxdeen anagu dad baanu afduubnayn maantana waxaana loo soo kaxeeyey caawa in airportkana lagu xareeyo waxaana lagu yiri alaabaad dhoofinaysaan sidaasaanu usoo fakanay ilaahay iyo ducadii iyo baryadayadii iyo ducadaad noo soo ducaynaysaan aanu kusoo fakanay waxaana waa wax naloo xidhaya ma aha waxaanu anagu xidhanay marka dar ilaahay nooga dega sidii baa maxaan ku dhahday adigu faamilkii ku qaboobeen annagii sidii baa naloo soo kaxeeyey gurigii waa nala keenay islaantii gabadha kale saaxiibada dhashay hooyadeed mar allaale markay aragtayba way suuxdayba yacni dee way ka quusatayba waa horeyba ka quusato tacsideedii dhigta gabadhii islaanti waa isku sooxeen islaantii alxamdulilah adigu dee waa iska yar naxday markii dambe caadi bay iska soo noqotay faamilka sidii bay u midoobeen waxaa dhacday markaanu arintii u waranay ayaa waxaa la yiri inantii guri ay leedihiin maydan aqoon jaamacaddii baa horta laga raadiyey magaceedii iyo faylkeedii iyo waxeedii sharcigii meesha markii jaamacadda ku xaroonaysa ee qoratay wax jira maba wax jira maba garaaca xoog inoogu garaaca bal yuusan haddana na tuurine waxaa dhacay sidii baa reerkii adigu alxamdulilah aan xaafadayadii ku imaaday xaafadii markaanu imaadnay oo maxaan ku dhahday sidii adigu aanu ku nimi arintii faamilka u sheegnay oo inantii la raadiyey oo ilaayo jaamacaddii aan tagnay oo sharcigii iyo wixii ay meesha dhigatay waraaqaheedii wixii wada fiig noqdeen ayaa waxaa dhacay inan jaamacadda dhigata ayaa waxay nagu tiri oo aan soomaali ahayn markaa ayaa waxay gu tiri buug bay iga qaadatay buug baan ka doontay waxay itustay xaafad laakiin ma doonayo inay ogaato inaan anigu idiin tusay waana qofka keliya ee xaafada ay degan tahay arkay baan ahay casuura walaal intaad dhacdo adigu soo noqo dhankaaga weyaan coduu jira ku soco idile calaykum asalaam idile muudka ka bax ya bobsi wallaa iblaat wallaa sheekadan cifraa ku duugan nasriina ma joogta miyaahaniye nasriina frido nasriina frido ha gacantiisa u taaganaysa sheekahaysa ku soco
فهذا ما ايوه يوحى صح. لعمر كسيدي بقى ان انت عس ان صومالي ده اهين اي ودن كان او دلتي اي وحي ترمالي بانو سوق وذا انو كوذا ايماني او غاري يولو وذا سعنو بوغي ايقا قادة تاحن كوري بوغي ايقا بانو باهانا هاي حافد بينو اللي حسو وحي يقول تري حافد داسان محان كوري ده هداي اي ان ديجين هاي مركا هلكي ان بوغا كسو قادة ان انت عس ماشا ايقا شي ايان غرانيا ماشي با ادوغو مالكي دنبي ان تقني maalinta dambe markaan tagnay waxaa dhacay telefoonkii iyo wixii aan ka haynay oo dhan wuu isbedel yacni waa wada dansan yahay wixii aanu ka xiriirin jirnay qadkii iyo wixii aanu kala xiriiri jirnay oo dhan yacni waa nalaga baloogo telefoonkiina maba shaqaynayaba waxaa dhacay marka sidii baanu xaafadii ku raadinay xaafadii baanu tagnay mana aanan tegin adigu gudihii umaanan gelin laakiin xaafadii baanu soo aragnay inanti wayna tustay sidiiba inantii ayaduna hawsheedii iska wadatay annaguna waxaa nidhi inantan dee bal dadkan horta yeenan xidxid aynu soo ogaano waxa meesha ku jira si adigu waxaan u dirnay dad adigu CID ah waxaa la soo ogaaday dee inantani inay faamilkeedii la joogto la nooshahay oy dadkii faamilkeeda ay meesha degan yihiin faamilkeedii markay meesha inay degan yihiin aanu soo ogaanay ayaan waxaan nidhi inantan yacni dhibaatada intan la arkay noo geysatay faamilkeedii hadda haddaanu u sheegno inayna aamini waayaan baa dhici karta faaya dee inay inantaasi na raacday moogay wax caddayn ah oo kale oo aanu haysano male haddii aanu maxaan ku bilaysiga haya cadeyntiini bliis maanu haynoon idi ka qorin wax alaala wixii waxaan ku yidhi meesha ka dhacay oo dhan booliisku hadduu naga qoray adday nagu in kartoo dhahdo anagu maba kaxaysan yacni wax ogaan kara ma lahan ma fahantay talabaad yacni maadaama ay iyadu dad xun ay la shaqaynaysay waxaan ka baqnay haddii aan xidhno in dee dhibaato naloo geysto oo nalalaayaba nala dilo waayo dadkan uma doonayaan sirtooda inay banaanka u baxdo gabadhanna haddii la qabto waa la baadhayaa waa la garaacayaa sir baa banaanka laga keenaya aada weyn nasriina gacanta soo taago haddaad joogto waa sirtan haddii la ogaado oo la fashilo oo gabadhan la ogaado in la qabtay qasab ayadana meesha ay ku jirto unbaa lagu dili doonaa ama dadkan dee daraagiskii waxyaalaha ka ganacsada waaba sidaaba meeshii la geliye lagu xiro unbaa dad laaluush lasoo siin ama askarta dhexdeeda la siin waa la dili annaka laftigeena inayna saameyso nala dilaan ka baqnayba waxaa dhacay marka in aanu inan aan walaalo nahay oo markaa dadkan adigu balwadale aanu ilmaadeer nahay oo balwadale oo dadkan adigu qayila oo maxaan ku dhahdaaye dee siyaasadii waxyaalaha jecelna iska ah ayaan waxaan ku nidhi waxaan doonaynaa inantan yacni inaad si hoos ahaan ah adigu aada usoo macnihii usoo ula xiriirtid oo inantan aada arintan iyo sababta ay noo gelisay meeshan iyo inay waxaan la shaqaysatay iyo aada soo ogaatid sidii baa maxaan ku dhahdaaye inantii inankii oo adigu siduu u raadinaya adigu u daba socday uu marba dhinac uga marayay ayuu inantii adigu ugu dambeyn lambarkeedii xiriirkeedii wixiibuu hela inankan marka lacag badanna waanu ku siina waxaan idhi arintan dowladda iyadoon waxba nooga qaban si hoos ahaana inaan inantan anagu aynu u helno oo maxaan ku dhahdaaye sababtii ay halkaa noo gelisay aanu u ogaanaan rabno si hoosaan adigu inantiisi inankii baa raadiyey mudday adigu ku qaadatay muddo 4 bilood kadib ah ayuu inankii wuxuu yiri inantii baan la xiriiray iskuulkay dhigato iyo meel ay kaloo ay adigu shirqool ka maleegto iyo jaamacad kaloo ay akhrisato iyo meelo ay tagto iyo waxyaalihii adigu dabagal badan buu ku sameeyey sidiiba inantii adigu lambarkeedii ku helay xiriir meel buu iyadu ku jirto un buu ula tegayo si adigu sidii ay markaa isku barteen noomu sheegin laakiin inantii iyo inankii aanu ilmadeerka ahayn sidiiba isku barteen inantii sidiiba xiriir ula sameeyey muddo 1 sano ah ayuu inantii maxaan ku idhaahdaaye yacni qaab shukaansi ahaana uu ula socday uu shukaansanay anagu markaa jaamacaddii waan ka baxnay markaa inantii kaleya anagiiba
inantiina hooyadeed iyo reerkoodii saaxiibaday weyba guurtay ba hooyadeed meel kale u guurtay oo gobol kale oo noo dhow bay u guurtay. Aniguna jaamacad online aan iska dhigtay, gurigaba kama baxda. Inankii adigu sidii buu inantii muddo hal sano ah ayuu xiriir la sameynayay, inani walba ubax cas u geynayay, inantan siday dadkan ula shaqaysatay waxyaalahan inuu ogaado iyo qaabka u shaqaysa iyo waxa ku kalifay reerkooda. Markaa dee yacni waxay gabadh wax u barato caadiyay u ogyihiin, gabadh waxyaalahan ku shaqaysata oo dad badan afduubtay inay tahay maba ogaba. Waxaa dhacay marka inantii inay muddada halka sanaa uu ninkii wiilkii xiriir la lahaa uu la sameynayay uu marba giftiga u geynayay marba wax u guduudan u geynayay, ugu dambeyn yacni xiriirkoodii uu meel fiican gaaray. Ninkaasi gabadha uu jeclaan doonaa, isagaa jeclaan doona, daacad buuna u noqonaya. Wasay iila tahay aniga ku soco. Adigu markii dambe waxaa dhacay in inantii iyo adigu xiriirkoodii wuxuu socdaba maalin walba hadiyada laysu geeyo, si kasta intuu yacni u wareystay uu kasoo saari waayey yacni waxay la shaqayso. Waxaa dhacay marka maalinkii dambe ayay waxay ku tiri, wuxuu ku yiri, waxaan doonayaa maadaama aan halkaasano xiriirkeenu u socday inaan reerkeena taas oo doonto uun ku guursado. Waxay ku tiri waayahay, waan ogolahay, diyaar baan ahay bay ku tiri, laakiin waxaan doonayaa inaad arin baan kaalayahay ku tiri maalinkii dambe. Adkaatay ninkii waa la kaxaynaya iyadaa soo wada baxaysa miyaad salo. Wuxuu yiri waxay ku tiri arin baan kaalayahay, waxaan doonayaa biri intaa markay tahay inaan isugu imaano hoteelka noocaas si aynu uga gaarno, dee maadaamaad isoo doonanaysid aynu yacni guurkeena iyo mustaqbalkeena iyo dhaqankeena aynu waxyaalo badan dee uga sheekaysano oo waqti u qaadano. Way adkaatay si toosa sheekada, intii ugu adkayd baa lagu sii siqaya. Shaashada iska nasiya, 15 daqiiqo u garaac, dadkii ku daalay dad kale ha nasiya. Ku soco. Wuxuu ku yiri waayah waa kuugu imaanaya. Marka arintaas markii ay halkaa marayso ayuu wiilka walaalkay ahaa iyo anigii iyo nala soo xiriir, wuxuu yiri dee gabadhii maanta ayaan ballansanahay xiriirkiina, waxaana ku idhi waan kusoo doonanaya inaan soo gebagabeynaan rabaa meel bayna igu ballamisay hoteel ah. Marka dee bal ilo ogaada qof la aamini kara maaha qoftani, i ogaada iga warhaya dee camal ahaan. Sidiiba inanki walaalka iyo nima saaxiibadiisana ku baxeen meesha hoteelka isagii la geeyey, gaari baa looga degtay, gaariga bay wiilasha kalena ku jiraan, isagana gudihii baa lagu yiri gal. Halkiiba maxaan ku raaday uu gudihii galay, meeshi waa la cuntay, waa la fadhiistay, waxaa lagu yiri waynu soo wareegaynaa, gaariba inoo yaala maadaama aan dee hadda wax cunteynay oo qaday, markaa xilli qaday ahayd, qada aan ku casuumay, waxaan rabaa gaarigayga, gaari baan wataa maanta, gabar saaxiibadayaan gaari kasoo kaxaystay, markaa hadiyad baa ku jirta, waxaan doonayaa inaan hadiyadaa kusoo siiyo. Hadiyadaasaan doonayaa inaan kusoo siiyo marka gaarigaynu u tegayna, waana soo wareegayna, waa baxayna. Adkaatay ninkii la afduubay, ku soco. Marka gabadh aad u qurux badan bay ahayd runtii. Waxaa dhacay marka sidii wuxuu ku yiri isagu show markan wuuba ka helay, oo yacni wax alaalo waxay tahayba uba ku qanacsay ninkii aniguna aanu inuu wax noo soo jaajuuso naagtan, ya waxay yacni sababteediiyo inay anaga uun sharqoolkii dilka noola damacsanayd, iyo inay maxaan ku dhahdaayay ay maxaan ku dhahdaayay ay ku shaqaysata soo ogow aanu ku nidhi shaw isagu uuba ka helayba uu ku haystaaba. Sidiibu gaarigii ay maxaan ku dhahday ku tageen
أدون يا قفتي يا هذه يد بها كان وسو سارتي إن مركا ويلشي كلا إن ما ذي ويلك ولا لك إيوه لا صعدانو قاعدو ذي بيكو بيحجرين واي سيدي بو إنن كي أدو يا قفتي كي كسي سي وحي تروان بحينا إن بيه هاي ويسراعين قاعدو بيك حيستين مركي يا قارجي كحستين هذا ويلشي إنك يمر أدو أسبوع عافي ما تقبع عادي يا قارجي يا ناكتي أسجي بس ويهي إن ما سيج بو سقرا يحكيرا أوكي بعنا هاي دم ملأ إن أنا ور إن صوصينا يا مركا حنكو هذا يدمكو سكبح و وأسرعين إنك يو إن إن أنتي مركي إسرعين أدو مدق عبارس دور ساعة هذا مركي مقنعين أي محاكو هذا وصوها اللي إنك وصوها اللي إن إن ما ذي بلا صوها اللي حكيري وعادي وحدي بي مجارين مركا مربا ما سيتوي وقريا ورما نوشا ورما لو أفتو بعد جينا ما تكتا إن وحير وعادي وحدي بي مقابا وقت ما نسوق هذا وأنا صوص سعدنا إن ما سيتهان وصو قري وصو لابتي imaaday wuxuu yiri waxyaalo badan baan inanti ka soo wada hadalnay inantana waxaan ogaaday buu yiri inay dee inan shaqaysato oo waxyaalahan daraagiska ka shaqaysata ay tahay waxayna ku tiri anigu waan shaqaystaa barnaamij waxaan ka shaqeeyaa alaabooyin baan dhoofiyaa kaxeeya adigana si dhab ah kuu jeclaaday marka waxaan doonayaa inaad arrintaas arinta aan ku jirana nin aanu isjeclayn oo muddo badan xiriir aanu soo lahayn oo ilaa yaraantayda aanu isjeclayn ayaa maxaan ku dhahday arinta i geliyay isaga sidaa ii galay nimanka isaga igu xiriirsiiyey dadkana dad badan oo gabdho badan ayaan maxaan ku dhahday ku xiray kambini weeyaan daraagiska dhoofiya anigu marka adiga kalsooni ahaan iyo inaad sirtayda bixinayn baan kuugu sheegay laakiin haddaad igu guursanaysid anigu arrintaasaan ka shaqeeyaa kamana bixi karo haddii aan ka baxana waxaa laygu yiri waxaan dili doonaa faamilkaagoo dhan ayaan dili doonaa arrintaa inaan ama in dee anigu inta lay qabto oo sidayda qolo kale ii qabato lay khaarijiyo ama yacni dowlad kale ii qabato ma ogiye anigu kama bixi karayo waxaan doonayaa adiguna haddii aad nolosheyda kusoo biirtid inaad arintaa ogaatid inaan ku qiyaamo ma doonay hal sanaan xidhiir soo lahayn qof wanaagsan oo aan ka helay baa tahay marka haddii aad igu gelaysid oo arintaa aad igu garabsiinaysid welcome bay ku tiri haddii kalena haa haddii kalena dee walaalow dintaydana qofna u sheegin haddii aad aniga qof ii sheegtid ogow aniga dee ciidamadaydu inay xitaa xilligaa ina la socdaan oo shaqo lagaa qaban wuxuu yiri inantii waxay ii sheegtay shaqadeedii oo dhan inay gabdhahan afduubtana waxaa ku kalifay waa dhibaatada marka hawshaa idinku iskaga baxa waana ka helay wuxuuna wax weyn ma aha aniga laftigaygu waaba shaqa ah waaba ka helayba inaan la shaqeeyaan rabaa adkaata ninka iyo naagtaba waa la dili doonaa aakhirka awalba dee balwad buu lahaayo dee waxba markaa wax weyn ba umuusi arkin ba wuxuu yiri wax cilaad ka baqayseen buu yiri meeshan yacni wax dhiba ma yaalo alaab yaroo daraagisoo adigu kotrabaana aman baa la dhoofinayay wadamadaasaa la geynay lacag badanna waad faa'iideysaan marka wax weyn ma laha marka inantana iska cafiya dumaashadiin bay noqonaysaa marka sidaa ula socdo dusha kama raxmeen ku dhahaa waaye ku soo maxaa samayn lahaydeen inantii dhibaatada saddexda bilood meesha idinku afduubata haddii inta gurigiini la keeno la dhowaa dumaashadiina iska cafiya cafin lahaydeen filan hindi ay leeyihiin magaca ilaahay waa qiso dhacday oo dhab ah filan hindi oo qofkii ay ku dhacdeen oo halkaa idinka fiirsanaya filan hindi ku yihi bismillah filmaanta hindigaaba ma anagaa fiirsana waxaan aada arkaysaana filmaanta laftigooda waxna dhacdooyin aba gebigoodiba inantay ku dhacdayna way idinla joogtaa waa idin maqlaysaa
قصده ده نوحي نوغسو بيبتا إني نفستو أو حانكو دادا يلو ذاكتو إني لو ذاكتو تيم أدكاتي لو ذاكتو إيدي لا إشكادة بكنا ده معاوا واحد ظروف أي جنسي إن إنن كا ساحي بدا يهين أي قرسي ده إن يعني أي بدن حرير كلم هاي من باقي يامي طيب مكان نحيي لا يكا عارف ده أكره ليه صحر يا ساعة عمر ما دلون سحر waxaan dhacay markaa sidiiba in inankii yiri waxaan waa iska caadi inantana sideedii markay iga sheekaysay waxay tiri ninka aan xiriirka inta badan lahayn aan jeclaa ayaa maxaan ku raaday igeliyay asaga waliba maxaan ku dhahdayay xiriirkina dhexmaray ugu gumaystay ugu yiri waa inaad aniga amarka aan waxa aan ku diro aad qaadatid waliba waxay tiri wuu ixumeeyay أنا وجبرنا ماهي نكاسي وجاسو صاقبة عليك السلام وجاسو واي نكاسي وأنقف قدك تا نكاسي ويوحد هي مدة شيء صاقبة وأنقف كاسي ويوحد ويوحد قد بيتري أنا جبرنا ماذا يدي بولمية مركي دمنا وحي وقص بينا لا شقية تتكن سي أنا وبح أنا ما جرنا يا دي هذا عاون كرتي دو سي أنا وبح أنا هلو een waan ka baxayaa hadii aad sidaa igula shaqeynaysidoo waliba igu sii garabsiinaysidna welcome laakiin anigu daacadnimadaada iyo xiriirkaaga iyo wanaagaaga intaba waan ka helay inaan ku guursadana diyaar baan ah inankii maalinkii dambe wuxuu noo wuxuu yiri inantii waan guursanaya waana idiin keenaya kadis baana u keenaya inaan walaalahay tihiin uma sheegin laakiin gurigeennaan keenaya waadna maxaan ku dhahday cafinaysaa weger yar sii qarso weger yar ma dilaysa maya daroogadaasi ka shaqaynaysa un ooyaan waalidku inay arkaan marka arintan wax dee waalidkii ogyihiin ma aha waxaan ku nidhi inuu xiriir la sameeyey inaanu inantii raadinay inaan waxaanoo dhan abaabul maysan ogeyn inankaa walaalka iyo isaga iyo saaxiibadii uunbaa ogaa marka waxaa nagu ballamiyeen meel maqaayad ah adigu meel hoteel aan tagnay iyadii baa loo yeedhay nagii baana la keenay marka anagii uunbaa la keenay inanti kale saaxiibaday way maqan tahay laakiin telefoonka kala hadlaynaay wax walba way la socotaa anagii baa meesha u tagay mar alaaladee markay aragtay way istaagtay way naxday ballamiyadii shurqoolaysay haddaad noolaataan idinkana waa dhimanaysaa adigu hadalo noocaas hay tiri waxaan ku nidhi waxba kuma shirqoolayno iska fadhiiso anagu kumana dilayno laakiin waxaad ogaataa inankanu inantani aad shirqooshay waagii aad arintaa u kaxaysay inay walaashay tahay buu yiri aniguna adiga waan ku jeclahay wixii aad samaysay oo dhanna waxaanu u nimaadnay hadda oon ku soo go-aansanay inaan ku cafino adigana sidaa isku bedeli lahayd noloshaada oo arintana uga bixi lahayn aan samayno anigana inaan xaaskaygii aad noqotid waan ku qanacsana inankiibaa sidaa dhahay waxaa dhacay marka in aanu ku nidhi dee isaga madaxiisi waayahay waan cafinaan ku nahay anagu maadaama amarka horeba nabad qabno ilaahay naga soo badbaadiyey dhibaato ma qabno marka gurigii aan deganayn faadumoy guriga awalba kiraanu ku deganayno waan ka guurno xaafadii oo dhan waan ka guurnayo jaamacaddii waatan aan ka baxnay inantii kale hooyadeed waatan guurto de wixii inayna soo dabagalaano maadaama naagta gurigayga markii horeba taqaanay ayaama ka baqaynayba marka arladii oo dhan waan ka fogaanayba marka maadaama aan waalidkiina arintan ka warhayn xiriirkan inaanu la samaynay waxaanu ku nidhi meesha arrinta kala dhac adigana ha ku kaxaysata hadday rabto waxaa dhacay marka in inantii iyo inankii sidii ay isku guursadeen faamilkeediibu weydiistay wixii anagu aan ka caawin karnaan ka caawinay naagtana ayadaaba lacag haysataba faamilkeedu ma oga inay waxaan ka shaqaysato ayadaaba maxaan ku dhahdaayay lacagtii adduunka bixisay oo lacagta ku guursanayay ina yaroo xaafadayada iskaga nooloo iska balwadloo ahaa isage wixii reerkoodu uu ku weydiistay wixii oo dhanba ayadaa bixisay qarashkii oo dhan sidiiba u guursaday guri bay degeen anagu ma raadsano
أساجي لفتيجي سيبانو يعني شكي كقاد نيبا ويلك والعالكي أها وشقينا يمرك وحو يسمي عرد كي يجيبو أها وحو يري إن هو يابو حكو يري وحن قري بان أدو قري مركال لسا يو قري نوغا قبتاي قري جيبو نوغا وحو يري حافتن قري تي كلي واسيبو نوغا يقانين وانك قورن فعمل كي ودن وحال وغوشي وحالين كاسي إن داد حنبولا شقيستا مركا أهلاق فوقعدة جيبجي سبا لكن ناكتي بسيدي كو قورسدي أيان تدن بيو حاد عدي لبدو ديبا أيضا أور له مركا مركا والا حرمنا أيضا أور له أيا شرعية لو سمي هايش أيضا أحيد أيا يقالين وي بحين إن وي دوفين لبدو ديبا ألابتي بي قادين أتكات واتلا حري قب واي هاي فاضمي لبدو وي بحين وحال وحري ودن أدو يروب تاكمدا تلياني قمو أها ودن أدو يروب تاكمدا أيا محنكو دحايا لغو قبتاي وعلى حري أيجي دراجس كودي وحودي ودنبا يعني وحال وحري دي حبسي انت عصو سنة أدوغو يعني نلوشو دي هاف كيد أيا الوحيدة أيا الوحكومة لبادو دي هادا ماشا سيكو دي تشيران ان وينا نلوشو حريرانو مر مركا قار دي دادك محابيس دامو بددكو دي ماشي كونو ليه ويلا حريرانو وينا نلوشو حريرانو ونوشي غينو حبسي نو عاسي وكو تشير ودن كاسا ودن أدوغو ان سكان دنيا فيدا كمد أهو ayuu ku xiran yahay magaciisa hadda waa la ii sheegay waa inuu marka waddankaasi ku xiran yahay Sweden iyo Norway afartaas oo Scandinavian la isku dhaha Finland inay tahay jacayl in saa la yiri halkaas xabsi ku yaala ayay ku xiran yihiin xabsiga dhexdiisa ayay ilmo ku dhashaa wiil bay ku dhashay xabsiga wiil bay dhashay wiil yar oo sna hadduu daroogada qaada معناها دي بيكا قرانتا أوف كافة شلانتا وداد أصحابتا كمي دا أغا وعلا شاقاي ناكتان انقور سدين اي ناكتين افدو باتاي اي تحاي ان ان اي قبادو دي رير كي رير قانساحي نقدين بالا قرطور وار رير دي سومالياد ان اي رير كانو ايسان ان انتن اغاين با شقادان اي كوچرتي وحيو دانا دقواي فشلانتا لكن اي اغونا دي لباتان سانو كدواد بحبس كوچريان الكاس المكو دالان الكاس ايمنك كنوليه marka qisada in intii noos ay ku dhacday ba in la joogta ayaduna hadda waa faamil waxa tirwaan guursaday alxamdulillaah en laba cunug baa joogta qoladiina iminka waxay ku sii jiraan ba muddo 8 sano ah ay xabsiga ku jiraan oo aragood 8 sano ka hor baan ugu dambeysay en marka inantaasi waxa leenaad baa u mahadsan tahay alxamdulillaah ilaahay ka badbaadiyay halkaasan ku soo gabagabeynaya faadumaa